walaa madax madax ma la waxaan isku dayaa galabta beri galab hadda oo kale inaan madax shabaab keenay meesha muqaal iyo badan iyo dagaalkii ceeldheer ay ku soo qaadeen kuna qabsadeen kooxda qawaarishta iyo sidoo kale qaabkii loo dilay allaah u naxariistee korneylkii geesiga ahaa ee cabdulle maxamuud cabdi oo muuqaalkiisa xalay ay baahiyeen kooxda khawaarijta ah ee ugus. Haddaba daawada waxaan kula wadaagayaa muuqaalka argagax lahaa ee qaabkii loo dilay korneylka halkan idinkaga muuqda oo lagu magacaabo korneyl cabdulle maxamuud cabdi oo sidoo kale geesinimo ku muujiyey xilli dagaalamayaasha argagixisada ah ay hareereeyeen sidoo kalena ay ka kala carareen ciidamada dowladda kuwaas oo kol hore isaga uga farxday goobta dagaalka. Waxaan kula wadaagayaa korneylkii geesinimada ku dhintay oo isagoo dagaalamaya ay naftu daysay sidoo kalena argagixisadu ay kasoo duubtay muuqaalo fara badan. Inta aasan kula wadaagin isaga iyo sidoo kale dhallinyaro kale ee ku geeriyooda dagaalka, sidoo kalena aanan kula wadaagin xogaha dhammaystiran ee dagaalkaasi iyo muuqaalkii ugu dambeeyey ee argagixisadu ka baahiso dagaalkii dhacay maalintii sabtida, daawada haddii ay tahay marka koowaad aa soo booqato bejkeena qarinima t v. Haddii waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan laay garayso sheer dhahdo lana wadaagto saaxiibadaada meel fogna aad gaarsiso si aad u ogaato inay macno weyn sameynayso inaad ku dhimato geesinimo maadaama aada u bareerta dagaal. Korneyl cabdulle maxamuud cabdi waxauu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada milatariga ah ee sanadihii ugu dambeeyey ku sugnaa fagaaraha dagaalka, gaar ahaan galmudug magaalada ceeldheer. Kooxda argagixisada ah ayuu dhowr dagaal isaga hor imaadeen eeriyada ceeldheer, ugu dambeynna gacantiisa ayuu eebba guusha siiyey, balse maalintii sabtida ahayd xilli barqa ah ayaa si aan looga baran kooxda dagaalamayaasha argagixisada ah ee ugus waxa ay soo weerareen magaalada ceeldheer, halkaas oo dagaal ba-an uu ku dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda. Waxaa dagaalkaasi lagu kala bartay nin walbaba iyo geesinimadiisa. Raggii geesiyaasha ahaa badankood waa ay dhinteen, halka kuwo kalena ay farxadeen, qaarkoodna iyaga oo cararaya xabad madaxa uga dhacday, qaar ka mida oo fara badanna ay argagixisadu gacanta ku dhigtay. Ma ahan muuqaal aan ku taageerayo argagixisada, balse xaqiiqada jirta ayuu muuqaalkan tabaaxayaa, maadaama warbaahinta argagixisada 900% ay ka xaqiiqo ay run badan tahay mid dowladda oo shacabka wax been ah niyadda uga dhista. Balse sheekadaas oo dhan waxaa soo afmeeray korneylkan ku geeriyooday isaga oo dagaalamaya. Dagaalka xilliga lagu soo qaaday askarta qaarkood waxa ay ahaayeen waardiyo, halka kuwa kalena ay jiifeen, qaarkoodna iyaga oo qayiday oo maantuuri ka dhargay loo soo daatay madaxana laga wada jaray. Haddaba korneyl cabdulle oo ka mid ahaa saraakiisha fara kutiriska ah ee aaminsan dagaalka khawaarijta inuu yahay mid janno lagu gelayo ayay iswajaheen argagixisadu. Dhallinyaro fara badan oo kula jiray safka dagaalka ayay halkaasi argagixisadu isku arkeen, qaarkood waa ay ka carareen tiro yar oo argagixiso ah, iyada oona muuqaalka laga soo duubay korneylka background dhigiisa laga arkayay askar fara badan oo 20 jir ah oo cagtooda maalaya. Qaarkood waxa ay tuureen qoryaha oo argagixisadu wadada ayay ka aruursanaysay, balse korneylku waxa uu ka mid ahaa dadkii faraha yaraa ee jilibka u haastay in laga hortago oo la iska difaaco kooxdan manaxayaasha ah ee umuladuuxa ah. Halkaasi waxa ay ugu yimaadeen difaaciisa isaga oo ku jira, waana la hareereeyey. Markii sida aad dareemeyso ay rasaas yar u dhiman tahay sida muuqaalkaba laga fahmi karo, korneylka isaga oo qorigiisa gacanta ku haysta ayuu ka baxay difaaca, waana uu sii lugayay xitaa ma uusan cararin sida ragga dhallinyarada oo kale ay u carareen. Waxyar kadib markii dhowr rasaas ay ku dhacday, waa uu fariistay waxa uuna aastay jilibka, waxa uuna isku dayay mar kale inuu dagaalamo uu aliista wax ka marto dhallinyarada argagixisada ah ee gadaashiisa xabad ka soo riday iyo sidoo kale dhinacyadiisa, maadaama qaar ka mid a saaxiibadiisa lagu dilo difaaca halka kuwa kalena ay isaga carareen. Ugu dambeyn korneylka waxa uu ku geeriyooday halkaasi markii la kor tagana 5-6 nin ayaa qasnadihii ahaayeen ku dhameeyeen, iyagoo ka cabsanaya inuu dib intu usoo kaco iyaga uu wax gaarsiiyo. Muuqaalkan waxa uu ahaa muuqaal dad badan ay ka argagaxeen, balse aniga macno gooni ah ayuu ii sameeyey. Waxa ayna macno iigu samaysay in aad ku dhimato geesinimo iyo adigoo dagaalamaya inay ka qurux badan tahay adiga oo fakaday oo carar lugtaada ku baxsaday,
sidoo kalena isaga baxday goobtii ay wax ka dhaceen. Waxaa ka sharaf badan iyada oo uu yiraahdo Hebel isaga oo dagaalamaya, ayuu geeriyooday. Argagixisadu waxay isku dayeen inay ka dhigaan dacaayad geerida korneylka oo dhowr mar warbaahinta uga hadlay dagaalka uu kala dhexeeyo Uguus, iyo sidoo kale in madaxa kooxda argagixisada ah uu yahay lacag qofkii keena laga iibsanayo. Waxaan shaka ku jiray dagaalkaas intii uu ku jiray in qeyb badan oo argagixisada ka mid a uu madaxa ka jaray, balse nasiib wanaag uu halkaasi shahaado ku qaatay niyaddiisa oo saafiyana ee argagixisadu dilin isagoo aan toogin oo aan baryin wax ka codsan sida qaar askarta ay sameeyeen, iyagoo qaarkood ay u jiraan distance si aad isleedahay xitaa qori xabadle lama gaaro ayay gacmaha taageen oo isdhiibeen. Qaar kalena ayagoo qori haysa ayaa difaaca looga tegay, maabi inay jiraan kuwo rasaastu ka dhammaatay, laakiin qaar fara badan waxay isdhiibeen iyagoo u awooday inay dagaalamaan. Laakiin korneylku waxa uu diiday in ciyaar yar ay qabtaan kuna ciyaaraan muuqaalana ay ka duubaan isaga oo dagaalamaya uu iska celinaya, ayaana markaasi u geeriyooday. Allaah u naxariiste, muuqaalkan waxa uu tusaale u yahay askari kasta ee jooga jiida, qof kasta oo Soomaaliyeed oo macno kaleh Soomaali inay noqoto mid rajadeedu ay dib u soo laabato, sidoo kalena cadowgan argagaxa iyo sidoo kale dilka u geysanaya shacabka Soomaaliyeedna aysan naxariis ku lahayn in laisu dhiibo. Tusaale ahaan, dagaalka waxaa lagu qabtay dhalinyaro tiradooda 3-4 ay tahay qiyaas ahaan sida muuqaalada lasoo bandhigay, maadaama qaarkood muuqaal laga duubay, qaarna sawiro laga duubay, intooda badanna ay muuqato in la dilay haddii aan cadcad loo jirin. Dhammaantood askartaasi waa ay isdhiibeen, muuqaalo ayaa laga duubay iyaga oo ku haya ereyo markaasi sheegaya in lagu magacaabo dad jihaad ku jira oo kale kooxda argagixisada ah. Ugu dambeyna waxay ku dhammaatay maadaama laga aaminsanyahay inay yihiin gaalo halkaas in lagu dilay. Qof kasta ma moogaanayo geeri, haddii aad mar u bareertay inaad noqoto askari qori qaadatid la dagaashid koox argagixis ah, waxaa muhiim ah in aad aamintid inaad shahaado qaadanaysid oo aad sii tahay dad diinta Islaamka cadow ku ahna aad la dagaalamaysid. Dadkaadi aad ka difaacaysid hooyada iyo walaasha iyo walaalaha iyo khabriyaasha iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena maadaama mar walba haddii lagu qabto aad geeriyoonaysid, waxaa qurux badan muuqaalana ay duubayaan oo warbaahintoodu inta badan ee wax xaqiiqa soo gudbiso oo muuqaalo saxa xabadda oo socota ay duubaan. In aad dagaalanto oo aad sharaf ku dhimato oo la yiraahdo Hebel isaga oo dagaalamaya ayuu dhintay sida korneylka oo kale, nin difaaciisa intii loogu tegay la hareereeyey, saaxiibiis qaar la diiday, qaarna ka calaleen, haddana qoriga isagoo gacanta ku wata, xitaa qoriga aan tuurin iyo qoriga isagoo gacanta ku wata xabada la lacay ordin xitaa oo yacni caadi isaga lagoynayay, la dhaawacay fariisa ee jilibka aastay ee haddana isku dayay inuu dagaalamo. Ugu dambeyna halkaasi ay ku dilaan, lama muuqaal lagama duubin, lama wareysan, lama qaban, gacan ma taagin, ma ooyin, uma nacamlaynin. Korneylku halka ayuu ku baxay, waana muuqaal markaasi mudan bogaadin nafta ilaaha guuya oo gunta markasta waa dhimaleh, laakiin sharaf ku dhima dagaalana cadowgaada iska celi. Korneylka waxaan dowladda ka codsanayaa in si gooni ah loo maamuuso, in si gooni ah looga warhayo eheladiisa, in si gooni ah loo maamuuso oo looga duwo ciidamada, maadaama uu ahaa geesi qaran dhintay isaga oo dagaalamaya, macno iyo sharaf weyna qaranka usoo hooyay si loogu tusaale qaato oo askartu xitaa ugu daydaan oo ay difaacaan sharafkooda iyo sumcadooda, aysan dagaal walba ugu cararin ciyaal iyaga oo kale ah aan hub iyo tayo iyo tababar intaba aan ku gaarin. Tusaale ahaan, askarta markii xabadda la lacayo ayagoo kala farxanaya, xitaa hal askari oo argagixisada ka mid a oo xitaa xabad la halayna waa adag tahay, rag hortaada kala cararaya. Waxaan ka codsanayaa dowladdu in si gooni ah korneylkaasi loogu abaal gudo, sidoo kale loogu duceeyo in eebbe uu jasihiisa siiyo oo ku abaalmariyo jannada. Waxaan ka codsanayaa qof kasta in muuqaalkan share iyo like uu ku dhufto, sidoo kalena u duceeyo korneylka. Waa maasan.